shir maalmihii u dambeeyey ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uga socday ururka dawladaha hoose ee degmooyinka dalku ay ku mideysan yihiin ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay. Shirkan oo lagu garfeynayo shaqo-hawleedka ay ku shaqeyn doonaan dawladaha hoose ee dalka sanadaha soo socda. Gabagabada shirkan dawladaha hoose waxaa kala soo qayb galay safiir ku-xigeenka dalka Holland ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dhankooga iyaguna waxaa goob joog ahaa boorka sare ee ururka dawladaha hoose ay ku mideysan yihiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee ururka dawladaha hoose, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo safiir ku-xigeenka dalka Holland ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaanay ka dhawaajiyeen in qorshayaashii iyo howlihii aanu nimid degmada Boorama ee noo socday saddexda cisho inay soo gabagaboodeen, gaar ahaan kulanka maanta aynu isugu nimid oo daara labadii cisho hore, waxaan ka shaqaynaynay algasal strategy plankii ama himilada dhow ee saddexda sano ee soo socotay algasal iyo waxyaabihii ay algasal qaban lahayd, fishankeegii iyo mishankeegii iyo halkii waxyaabihii ay u qaban lahayd khaasatan dowladda hoose ee qaranka Soomaaliland. In maanta wuxuu ahaa kulan gaar ah oo alaaba dhaca saddexdii biloodba mar, kulankaas oo laysugu yeedho mustanbeedka mashruuca idealka la yidhaahdo ay wada fuliyaan ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland iyo ururka dawladaha hoose ee Netherlands ee loo yaqaan VNJ International. Mustanbeedkaas oo ka kooban afar maayir oo ka mid a degmooyinka Soomaaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, in xafiiska championka ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Soomaaliland, xafiiska ABD iyo Nagaad Network. Kolleyba wasaaradda arrimaha gudaha hadaanu aad baan u soo dhaweynaynaa, kulana shaqaynaynaa, kuna taageersanahay qorshahaas. Waxaan kaloo isleeyahay qorshahani waa qorshe u baahan iskaashi daneeyayaashu ka wada qayb galaan, ee aanu noqon wax ku kooban algasal keligeed, una baahan inay iska kaashadaan degmooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, daneeyayaasha kale, wasaaradaha kale ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, dhammaanna u baahan in hareeraha la iska taago. Waxaa barnaamijkan maanta halka lagu kulmay uu kulmiyey xafiiskii chambiyanka ee madaxweyne ku-xigeenka hoosimanayay, waxaa jooga meeyaradii degmooyinka. Hey everybody here. For me, it's a good opportunity to come here, and I hope that all the other mayors will do this next time. So for me, then, within a couple of years, I will see all corridors of Somaliland, which is very good for me, of course. But it's more important, I was really impressed by the discussion, so thank you very much for inviting me here this morning. For me, this program has become much more clear, and I see it's essential for Dutch policy in Somalia and Somaliland. Waxaan ugu dambeyn halkaasi ka hadlaysa markaan hadalka soo xidhay maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadi iyo maayirka maayirada Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciidii Solteeko, waxaan ay ka dhawaajiyeen wax farxad iyo maanta inay maanta saddexaad si nabadgelyo ay noogu soo dhamaado shirkii aan ku falanqeynaynay mashruucan idealka oo ah runtii mid la doonayo inuu capacity-ga ama awoodaha dawladaha hoose sidii loo xoojin lahaa, loo awoodin lahaa, loo dhisi lahaa, iyo discussion-kan maanta oo ahaa mid u gaar ah meeyarada iyo inta mustanbeedka u ah mashruucan sida uu hana qaadi lahaa. Runtii waa ku faraxsanahay sida wanaagsan oo noogu soo dhammaaday. Waxa kaloo iyaduna moralka iyaga kor u qaadaysa, iyo safiirku intaasoo howlada u yaalaan haddana inuu go'aansaday inuu soo ogaado oo soo joogsado halka ay waxna ka socdaan iyo mashruucani in baaga uu ku leeyahay bulshada, taasina anaga farxad bay noo tahay. Runtii waan u mahadnaqaynaa sida horeyba loo sheegay dowladda Netherland iyo siday uga go'an tahay inay wax la qabtaan Soomaaliland. Farxad weyn bay noo tahay inaan saddexdii cisho ugu dambeeyey halkan shir ku wada qaadano. Shirkaasoo kolkii horena ahaa qaybtii horena ay ahayd maayaradii iyo algasal iyo dhammaan, maantana inaynu nustambeedkii inaynu halkan isugu nimaadno oo wixii lasoo gaamiyey dib u eegisteedii la sameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa ambaasadorka iyo dowladda Hollandba
kaalinta weyn ay ku qaataan ay ka siiyaan FNJ iyo ururka dowladaha hoosaba inay la shaqeeyaan oo degmooyinka Soomaaliland ay caawiyaan. Waxaan jecelahay insha Allah in intaana ka sii badan doonto oo taa la sii gali doono. Farxad kale waxaan noo maanta anagu afar maayo ku jirnaa halkan boorka inaan haddana go'aankii qaadanay in saddex degmooyin degmooyinkayaga ahayn laga fuliyo mashruuca idalku uu la shaqeeyo sidii capacity-gooda kor loogu soo qaadi lahaa. Saddexda degmo noqonaya Saylac, Baligwadle iyo Laascaanood. Waxay ugu wanaagsan tahay marka qofku miiska fadhiyo inuu go'aanka qaadan karo inuu ah degmooyinka kale sameynayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimka kale oo iyaguna dee go'aanka qaatay dhammaantood halkan wada fadhiyey. Waa Imraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.